waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto xaaladda dalka meesha uu marayo. Intaan xaaladda gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego Soomaaliya markii arte lagu soo doortay dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka ahayd, waxaa laga joogaa 18 sano ayaa laga joogaa. 18 sano weli dowladdeeni ma hana qaadin, sababaa jira awgood. xaqiiqatanna haddii 18 kale ama in ka badan ay raacdo, waxaan is leeyahay idinka iyo qof walba meesha u joogo yuu ka mid noqon, oo dalkii waxaa laga yaabi karaa inaan dib loogu soo noqon. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno, in insha allah inta loo hartay inaysan naga khasaarin, oo juhdi iyo xoog iyo caqli iyo xoolaba aan gelinay dalkii si aan usoo celinno Soomaaliya meeshay ahayd, aan dib ugu soo celinno. waxaan rabaa inaan idin sheego sababta meeshaan Soomaaliya gaarsiiyey oo ay u hana qaadi weyd. Yaani rabaa inaan idin sheego, dadka dowladda soo gala ama siyaasadda soo gala waa laba qaybood, adduunka meel kasta ay joogaan. Weliba annagu aan ugu darannahay oo dalkeenna uu burbur, oo macnaha burbur dheer uu soo maray, laba dad yaa soo gala siyaasadda iyo dowladnimada, khaasatan doorashooyinka laga bilaabo xildhibaan ilaa meesha ugu sarreysa oo madaxweynaha ah. Adduunkao dhan waxay ka siman yihiin labada feker, waa laba feker oo iska soo horjeeda weyn. Feker wuxuu yahay qofka soo galaya siyaasadda wuxuu u soo galayaa dan shaqsi ah iyo inuu wax ka qabsado. Marka horeba waxaa ku qafilan meesha keliya aad wax ka heli karto waa meel siyaasadda dhexdeeda ama dowladda dhexdeeda. Macnaheeda ninkaasi wuxuu wataa dan shaqsi ah ayuu wataa. Danihiisa Soomaaliya dhexdeeda markay tahay, marka wuxuu ku horumarin karaa qabyaalad iyo qabiil, sida idinka aad isaga diideen halkan oo aad noo sheegteen inay qabyaalad meeshaan uusan ka jirin iyo gobolays. ninkaas danaysiga danaystaha ah ama danleyda ah markuu soo galo siyaasadda wuxuu fiirinayaa xaaladda, ilaan markii hore waxaa ku qafilan inuu meeshaan xoolo ka helo ama xil ka helo, uma soo gelin meeshaan inuu wax ku daro oo wax ku qabto dalka, ama ha hero xoolo ama ha hero xil. waxaa marka hore ku brogaraamsan meeshaan waa meesha keliya aad ku xoolaysan lahayd. markuu fiiriyo xaaladda jirta marka, weliba khaasatan Soomaaliya, Soomaaliya waxay u nugushahay qabyaalad iyo qabiilka, maxaa yeelay dadkeenu dad aad u fiican weeye quluub ahaantooda, caadifada aad noogu badan. waana issoo leynay oo dadkii waa la kala fogeeyey, waa la kala irdhoobay, dhibaatooyin badan dadka kala gaaray. marka qofku sensitive wuxuu u yahay reer hebel. ninkan xun oo siyaasadda kusoo biirayna waa meesha uu rabo inuu ka kalumaysto, meeshaas waa meesha uu dhibaatada ka abuurayo. marka uu leeyahay annagoo reer hebel ah, reer hebel yaana necab, horta aan isdifaacno, aan iska celinno. markaas wuxuu samaystay garab uu ku galo systemka. markuu qofkaasi qabyaaladii isticmaalo, hadda xaqiiqatan qabiil iyo qaranna ma wada shaqayn karaan, iskumana dhex jiri karaan. marka ninkaasi wuxuu usoo galay siyaasadda burburka Soomaaliya, usoo galay burburka dalka, usoo galay burburka iyo xumeynta siyaasadda usoo galay. hadallada la isticmaalo waxaa ka mid a, marka siyaasaddu cibaado ma aha, masaajid ma aha, siyaasaddu masaajid ma aha. haddaa maqashaan waa waxaa la kala goosta, waxaa la khiyaamo, beer ha la sheego. macnaheedu waxay tahay moral ma jiro. hadduu ku yidhi anugu masaajid qofka kuma jiro, bannaankan ka joogaa, macnaheedu wuxuu ku jiraa xeran bahal ku jiraa. marka dan guud ma laha, dan caama ma laha, dan laga shaqeyn maayo, caruur Soomaali mustaqbalka la fiirin maayo, kuwa uu matalo ama kuwa xilku u hayo ma fiirinayo. waxaa u cad siduu wax ku heli lahaa. markaasi haddii aad diido oo waxa uu wado aad ka hor timaado, wuxuu rabaa qabiilka inuu noqdo uu yidhaahdo meeshaan waa ku qadni, ha la ogaado. ma dhahaayo anaa qadi, ma dhahaayo
ee waxa la isii ma dhahay wuxuu leeyahay beeshadan waa qatanta hadii isaga wax helaan beeshadan waa dhareegsanta waxaa soo haray mid more sophisticated ka ah oo ka yara ilbaxsan kaasi wuxuu rabaa dowlada shisheeye inuu dabada la galo wuxuu hadalkaaga bilaabayaa dowlad heblaaya ay wadata macnaha jaajuusaan ahay waa hal ogaada laakiin waayaha inta jaajuuska ceebka ma aha dalka ceebka ma aha macnaha waxay ku muujinaysaa sidaan u qabjabnay oo dadkeena qaar damiirkooda u xumaaday oo loo duloobay ayaa ku tusaysaa marka wuxuu mar walba raadinayaa inuu kaa dabagalo ama gadaal ka fadhiisto ama u jaajuuso ama la hadlo ama ka raadiyo sambati ka raadiyo dad dowlada shisheeye ka socda ama dowlada shisheeyaba waxyaabaha dalka uu isu qabsan waayey fakerkaas siyaasadeed yaa yaalla meesha faker kalaa jira marka oo laga adkaaday muddo dheer laga adkaaday laakiin aan rajaynayno inaan soo nooleyno hadda waa fakerka ah qabka soomaalida in la soo celiyo sharafka soomaalida in la soo celiyo karaamada soomaalida in la soo celiyo waa ogtihiin awooyaasheen waxaa laga hadlayaa 150 sano ka hor dadkii ajnabiga ahaa soomaali imaan jiray waxay ku sifeeyeen soomaaliya iyo soomaalida markay afrikaanka iyo meelo badan ay arkeen dad mucjiso ah ayay ku sifeeyeen nin waxaa jira marka xildhibaan ahaa member of parliament ka ahaa ingiriiska oo 1835 soomaaliya magaalo kasta tegay oo dadka dhaqankoodii soo taabtay oo si fiican soomaali u bartay waddamo badan afrikaana tegay wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla weyn oo qab weyn leh waxaan soo arkuyu dad aan tuugo ahayn wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla qab weyn dadkaanna lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka ilaa laga soo galo dadkooda waxgaradka in laga soo galo waxayna qaadanaysaa muddo dheer dadkan in jilbaha dhulka loo dhigo oo ay jabaan oo ay qab jabaan marka dad baa waxay moodaan 30 sano oo aan jabnay inaan qab jabnay laakiin lama qab jabin anaa idin sheegaayo soomaali ma qab jabin dhibkiina gaaray iyo burburkiina gaaray iyo islayntii iyo xarbu aalkii aan marnay iyo qixii iyo qaxootigii iyo meelahaan adduunka ka dhacnay yaa dad waxay u fasirteen inaan liidanno oo dulcuufo noqonnay oo aan qab lahayn oo masaakiin nahay laakiin saas ma aha saas ma aha duruuftaana haysa waa tembarar waa wakhti kooban weyn ma aha dhibka ilaahay uma abuurin wax abadan ah ma aha wax joogto ah ma aha waa wakhti kooban waana ka bixinaa waxa loo baahan yahay laakiin adadeeg iyo iskutasho iskutashi iyo in laisgarab istaago iyo waxaa la rabaa ilaahay in la tawakasho oo ilaahay loo noqdo oo haddii annaga aan wax iska hadlayna dhexdeenna inaan anaga iscafino ilaahayna cafis weydiisano marka waxa weeye xooggaas ama fekerkaas waa fekerka hadda aan rabno inaan dhisno oo aan ka shaqayno oo aan xoojino maalan waxaan rabaa inaan idin sheego maalan waxaan rabaa inaan idin sheego burburkii badnaa nagu dhacay dad baa waxay u haystaan in dowladdan ama dowladihii ka horreeyey loo doortay inay wax maamulaan macnaheedu waxay tahay waxaa la rabaa xaaladaa ku jirto inaad cabirto oo analyse garayso aad miisaanto maamul wuxuu yimaadaa markii aad u timaado wax dhisan oo nidaamsan hadday tahay institutionskii hadday tahay dadkii maxaa ku raahdaa aqoontii shaqaalaha oo dhisan ciidankii oo dhisan dadkii shacabka ahaa oo niyadoodii fiican tahay oo dhisan oo wadaniyadoodii ay fiican tahay oo canshuurtii dhiibaya annaga meeshaas ma joogna had marka maamul maxaad u sheegaysaa marka haddiiba systemkii uusan kuu dhisnayn maxaad maamulaysaa haddii aan la dhiibaynin dhaqaalihii ama canshuuraadkii aan la dhiibaynin maxaad maamulaysaa waxaa ka horreeya marka dadka
rajadooda in la soo celiyo. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay nool yihiin. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay iskaashadaan oo isku tashadaan. Dadka in loo sheego maalmihii fiicnaa inay dhiman yihiin. Waxaan inay tahay wax muddo yar ah oo laga gudbaayo. Dadka niyadoodii in la dhiso oo loo diyaariyo inay shaqeeyaan si wax loo dhiso marka ugu horreysa. Waa meesha hadda aan ka bilownay oo la yahay isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno aan leenahay ka qaybgal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga qayb ka qaada. Isxilqaan waxaa qayb ka ah in dadkaan u sheegno Soomaalida waxay ahaan jireen. Waxaan idiin sheegayaa, marka aniga aan la kulmo madax, waxay ka hadlaan Soomaali siday ahaan jirtay. Xaqiiqatan waxay siisaa niyadday dhistaa. Meeshaan Afrika kaga jirnay, meesha aan caalamka kaga jirnay, Soomaalidu siday ahayd, sidii Afrikaanka ay Soomaali u imaan jireen ay wax uga baran jireen, sidii aan u caawin jirnay Afrikada si loo xoreeyo. Dadkeedii waa kuwaan, meel fog ma jiraan, waa nool yihiin. In la yidhaahdo marka dadkaas waxaan waa wax yar, laakiin loo baahan yahay in shaqo la qabto si looga baxo oo aan isdhigan, oo siyaasigii xumaa, siyaasigii dalleyda ahaa uu muddo dheer u sheegayay dadka Soomaaliyeed inay jabeen, in beesha caalamka lagu tiirsanaado, in macaawino la raadiyo, in cid kaloo shisheeye ah la'aanteed Soomaaliya la dhisi karin. Waxaas muddo dheer yaa la faafinaya. Waxaan rabnaa waxaas wax jira maaha. Waxay ahayd nin dalleey ah oo ku oor kacsanaya maslaxadiisa shaqsiga, maxaa yeelay isagiibaa wuxuu yahay jaajuus, wuxuu rabaa dadka una inuu jaajuus ka wadhiga. Marka inaan soo celinaa nidhaahno ninkaas wuu khaldanaa si xun wax u raadi. Marka waa inay timaada baalansigii, marka inaan helno dadkii fiicnaa inay sistamka soo galaan si ay u baalans gareeyaan dadkii muddada dheer sistamka ku jiray oo sida khaldan u fakeraay. Dadka sida khaldan u fakeraay iyaga naftooda inaan u sheegno, aan nidhaahno ka tobad keena, wixii hore way xumaayeen. 18 sano waxaan ku jirnay dowlad kumeelgaar ah, dowlad rasmi ah, ilaa hadda waa istaagi la'aanahay. Maxaa yeelay wixii aad ka shaqaynaysayn ma shaqaynin. Saas darteed waa inaan jidkii bedelno. Jidkaas jid xun buu ahaa, waa ku istaagi weynay. Sharafkeenni iyo karaamadeenni waa ku soo noqon waayey. Dhaqaalaheenni iyo ciidamadeenni iyo shaqaalihii dowladda, macnaha meeshii laga rabay waa joogi waayey. Marka hadda walaalow, intaasaan ku daba soconnay, bal markaa nasiib oo meel fariiso oo indhahaaga wax ka arag, indhahaaga wax ka fiirso, oo intaas waa lagu daba socday, bal markaa daba soco dadka adig. Macnaheedu waxay tahay marka waa inay timaado dadkii fikirkaas lahaa inay sistamka soo galaan. Waana ka shaqaynaynaa inay soo galaan sistamka dadkaas noocaas, haduu ilaah yidhaah. Dadkaas wanaagsan markay yimaadaan oo maxaan idhaahdaa ammaanada ummadda wixii laga aruuriyo uu ilaalinayo, oo cadaalad ka shaqaynaya, oo eexda iyo qaraabakiilka iyo qabyaalada ka fogaanaya, oo shisheeye aan dabadhirf u ahayn, oo si ixtiraam iyo wada shaqayn leh maxaan ku ula macaamilaya shisheeya, oo uusan hoos u fiirinayn dowladdii, oo uusan hoos mas-uuliyad u fiirinayn, oo aan ugu wada hadleyno sidii dad equal ah. Maxaa yeelay ninkan shisheeyaha wuxuu ka shaqeeyaa maslaxad dowladdiisa iyo maslaxad kaluu ka shaqeeyaa. Waxaa la rabaa marka tiisa inaanan lagala shaqeyn marka, oo la yidhaahdo annaga maslaxaddeenna waa taas, xaggee dhexe aan isugu imaan karnaa marka.
si loo kala faa'iidaysto. Dowladnimadu maaha, saldanadu maaha, xilku maaha in la isdhiibo. In la isdhiibo maaha. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya waa dhaqaaqday, dalkiina horu u socdaa, idinkana waxaa la ii sheegay inaad tihiin dad halkan wada fadhiya kulligood dad millionaires ah. Safiirka wuxuu ugu yiri annagaa ugu liidin u yiri shaqaalaha safaaradda ugu liidtu yiri nin walboo halkan fadhiya waa iga mushahar badan yihin, waa iga mushahar badan yihin. Marka waa sharaf, Allah ha idin badiyo, Allah ha idin badiyo, waa wax wanaagsan waay. Marka waxaan rabnaa hawlaha aan hadda ka shaqaynayno oo aan dib dal kugu dhiseenno oo isxilqaanka ah inaad qayb ka noqotaan. Muddo yar ayaan rabnaa dalka inaan dib ugu soo celinno siduu ahaan jiray, si aad ugu timaadaan oo dalxiis ugu timaadaan ama maalgashi aad ugu timaadaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisanno oo aad gacan ka geysataan. Maamul goboleedyaan leenahay, waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa. Laakiin waxaa jira waxyaaba loo baahan yahay in la caddeeyo oo waayaha dambisa ula socotaan mugdi badan soo galay oo ah wada shaqaynta. Saan idiin sheegnay annaga waxaan nahay xaqiiqatan fakar cusub, fakar cusub aan hadda idiin sheegaa ka shaqaynaa oo ah koow danta guud in laga shaqeeyo. Danta guud waa dastuurka in la ilaaliyo. Dastuurka macnihiisu wuxuu yahay bacdama aan nahay dowlad federaal ah, dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyan iyaga shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya maaha. Xitaa haddii qofka dalleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majority-ga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh. Waana federaalka saasa, federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh. Xoogna waxay ku leedahay waxaa hoostaga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigration-ka iyo xuduudaha. Haddaad maqashaan dowlad, awooddeedu waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas-uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceel inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qaybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Anigu waxaan ka hadlayaa sistamka federaalka adduunka ka jira waa noocaas. Laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin dibadeed aan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago, su-aasha taalo waxay tahay haddii aad la fariisato madaxweyne Salvakiir, haddaad la fariisato adiga Salvakiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan ilaa adigu dowlad goboleed aad tahay? Ninkan wuxuu madax ka yahay.
marka hadii aad soo raadsato fakiir iyo madaxweynayaasha gobolka nala deganaa soo raadsato ama ra-iisul wasaaraha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowday yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkood anigii ima imaanayo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn yaa taalla. Marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo, dowlad goboleed ma yeelan karo, dastuurkuna waa qoraya. Ciidamo xuduudaha difaaca oo xoogga dalka Soomaaliya la yidhaahdo ma yeelan karo iyadana. Marka haddii la yidhaahdo ciidamaa la aruurinaya, yaa lagula dagaalaya ciidamadaas? Waxaan weeye arrimaha dhaqaalaha waa sidaas. Dowladda dhexaa iska leh monetary systemka dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagaha iyo inflation controlkeeda ila control inflationka iyo hay-adda xafidaadda dhaqaalaha lacagaha. Dowladda dhexaa iska leh immigration iskana waana saasoo kale iyada naftigeeda. Meelaha laga soo galay dalka waxa weeye waa meel dowladda dhexe ay gacanta ku hayso. Si kale aan kugu dhigo haddii marka dowlad goboleedku uu yidhaahdo intaas anaa iska leh federaal maaha waxaan ka shaqaynayne, waa confederaal one. Confederaalna waa one step away, waa hal tallaabo wax u jirtaa kala go-id dalkaas inuu kala tago. Ma rabtaan dalka inuu kala tago idinka? Ma rabtaan Soomaaliya inay kala go-do? Confederaal ma rabtaan? Waxaan qaadanay federaal awooddiisana uu saas yay ugu qeexan tahay dastuurkeena. Sidaas darteed waxa la isku haysto waa intaas, wax kale maaha. Waxaan leenahay dhaqankii hore annaga waa diidnay, shisheeye looma imaanayo, nama soo fargelinayo shisheeye. Aan wada hadalno, wax walba hana kala gaaraan, waxaan aan dhamaysanno annagoo toosleyna bannaanka u soo baxno. Gudaha wax ka dhac lama oga. Ceebteena ha laga ilaaliyo shisheeye, maxaa yeelay shisheeyuhu waxa weeye waa kugu qoslayaane kuguma caawinayaan dhibkaada, waa nagu qoslayaan, waxay naga dhigaayaan, waa nagu maadsanayaan. Markay kaa tagaanna waa kaa sheekaysana, waxay leeyihiin waxaan xoolaha ah. Oo awooddoodii Ilaahay tusi waayey maxay ahaayeen? Annaga awooddeennu waa aragnaa, awooddeennu waa idinka way awooddeennu, waa shacabka Soomaalida awooddeennu, waa dab diyaarada ma lihin, maraakiibna ma lihin, laakiin wixii maraakiibta sameyn lahaa waa idinka, idinkaan haysanaa annaga. Idinkaa ka xoog badan hub kasta qof kastoo haysta, awood kasta qofkii sheegta. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa hadday wada socdaan, cid soo dhex geli karta malaha. Laakiin marka aan kala qaybsannahay way meesha dhibaatadu ka bilaabanayso. Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa, marka waxaan idinka ballan qaadaynaa dowladnimadeennu inay la tartanto dowladaha adduunka ka jira inay la tartanto. Yaan ballan yaan idinka qaadanaa inaan nagu faantaan maaha, inaan naga faantaan, inaan nagu faantaan yaa bal Ilaahay. Wax yar yaa qaadanaysaa marka, iyo adkaysi iyo shaqo yaa qaadanaysaa.
haddaad dowladdii garab taagan tihiin oo hiil iyo hooba u tihiin oo aad gacan buuxda casiiraysaan, dowladnimada Soomaaliya waa dhaqaaqday. Insha allah waxaan soo hoyneynaa guul la taaban karo oo ummadda Soomaalidu meel kastay joogaan ku faanaan hadduulaah ilaah. Marka walaalayaal, labadaas feker weeye waxa ishaya, dad maaha waxa ishaya, waa laba feker. Feker raba danaysi qabyaalad shisheeye musuqmaasuq, feker kaas fekerka kalena wuxuu yahay wadaniyad, qab Soomaaliyeed, dowlad wanaag, cadaalad, qabyaalad in laga fogaado, dad Soomaaliyeed la walaaleeyo. Oo dadka naga dambeeya aan uga tagno system wanaagsan oo ay naga dhaxlaan, oo aysan naga dhaxlin burbur, aysan naga dhaxlin. Waxa ugu yar haddaan soo celino qabkii Soomaaliyeed iyo dareenkii Soomaalinimo iyo wadaniyaddii, annagu shaqadeena waa gudanay.